Kusoo dhawaada Bulay News. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegayaa in maanta xaaladda Beledweyne ay aad u cakirnayd sababtoo ah ciidamada haramcadka ayaa awood u isticmaalay shacabka, jibdilna ku sameeyay ilaa 2 ruux iyagoo la dhacay qoriga baadkiisa, 4 kalena xirxiray xaafadda Xawataako gaar ahaan Nuur Xawaad. ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay in ciidamadaasi ay dad shacaba waxyeello u geystaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in maamulka aan loo dhamayn ee Hirshabelle madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed uu ku xiran yahay Lamagalaay, habeenkiina uu qorsho dadka lagu soo xiro sameeyo, maalintiina uu jiifo. Marka shacabka magaalada Beledweyne wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan maanta in ay bilaabeen abaabul looga soo horjeeda labada dhinac, haramcadka iyo maamulka gacan ku rimiska ah ee Hirshabelle. Codadka iyo muuqaalada aad maqli doontaan waa qaar ka mid ah dadkii jibdilka loo geystay ay ciidamada haramcadka u geysteen. Bismillahirrahmanirrahim. Ana Nuur Cabdulle inta bisilaha wadaad ku shaqaystahay aniga wadaaji waxay ku nasanaa kursi fadhiyo ciidamada ay yimid midkii ugu horreeyay ka istaag meesha weeyay marka istaagan mid kale daba socdaa qoray ku dhifto laba jeer ugu celin islaamaha meeshii aniga meel naga soo qaaday sultaanka hadda Allah aniga markii cibaado wax la siiyay alxamdulillah hadda haga warana meeshii wax ugu dhacay wax xigay ay ku dhaceen magaalada Beledweyne gaar ahaan xaafadda Nuur Xawaad qaybtada Xawataak laamiga Taaglaamiga sayidad kalbada inuu yaqaanin maqaayadda raacda cali ugu dhacay marka dadkii anigoo kaleeto ahoo wax u gaareen caafimaad orjinaya ilaahay ugu wadayaa anigana in ilaahay iga caafiya ilaahay ku bar hadda dareemkaaga sidoo yaa caafimaad ahaan dareemkaaga sidoo hadda markii cirbadi wax lagu duray waa raanahay kulli firaha idana haji wax baa la saaray mana garan kara hadda hajidii wax dhaqtarka uu ka soo sheegay ma garan karo kulli nimankii odayaal ah xalaa meesha joogo meesha afur hawar tago kaleeto inuu soo gudbinayo ciidamada magacay ahaayeen macnaha dhibkan ku geystay wallahi ciidamada oo gafuuraha duubanaha ahaayeen haramcad leh marka shaqaqayra meesha hortay ka dhacday sida la sheegay shaqaqadii aniga maana la kulmay mar dambeeto shaqaqadii iyo wax ay meesha ay ka dhaceen ereydii oo meel kamid ay ahayd marayna marka ayado sidii meelihii lagu sheekeynayay marka taxiga soo degay ama wax ku soo fadhiyo saasay jugtay gaarsiin dadkoo kale isaan fiican yahay ninkii hore igu soo hormaray inuu meesha ka tago meesha bandu waa ka istaag marka la ayna midkii ka dambeeyay